بسم الله والحمد لله أول إلهي بما هات إسكالي الحمد لله رب العالمين إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هالك نصفر استمانتها ونميريه وقصر نقضي أرينا نحالي كل دواي والله بطو مرا وإنت اللايف صوك لهم يوغو وذادا واوينا إنت هالك سو استيقين وحن قادم وايان كتشف سنواي كهاللاي horta gabadha kale wajiga rabarka la way dameenaysa waxaan la hadlay fuusiyeen dhacas fuusiyeen dhacsay horaad aniga oo hodan muusa oo ninka guri sareeya leeydahay buuq uu qoray soo ka soo hadlay baad inta miiriyo soo gashay aniga ay soo qaatay oo aniga ay soo ataagtay horta waxa ku sheegaya haybteed garawaayay goortana reerka noqotay xilligaad gashay waa taari waa la gala reerkan xilligaad reerka noqotay reerkan sacad muuse xilligaad noqotay marba difoosahooda u tad kolba noo soo abaareyso soo sheeg adigan ku leeyahay waxaan anigu garanaya xeerinaya oranadi dhali karta garanaya oon islay foosiyo waayay dadaa u turo haddaan wax ka yiraahdana wallahi inaad miirtay soo istaageen oo taariikhdaadu buug bay ku qoranta la soo keenay haddaad fariisan weydo intaas aniga kaaga tagay kugu sii tiigaali maayo gabadhii kale xal ka jifsan waayay tircirka iyo dhulka iyo muxliyad iyo balaayo aan garanaysa isu helisay ayaan doonayaa inaan su'aal idhaahdo na taariikhdan aan maroorsanaysan imika doonaysan aad samaysataan ma tu aydan horeba u lahayn ba maanta yeelanaysa shalay baan arkay odaygiini waa laaba buug anaga nagu qoro sayid abdulla xasan ku qoro dad ku qoraayay maxayda dadka buuaya taariikh lagu yeeshaaba lagu taariikh hadaad rabto anaga lahayn oo habli boqolka halaad iyo maadhinka iyo qoriga iyo laga bixinayo farta iyagoo uurka ku jiray la raaxmin jiray loo oran jiray inantaasaanu doonayna de waa aniga walaalo weyn garxadsa inanta yaraad caayisaara dhali karaysaara kaltuuna asku inta dhowrayso doon shirkaad sheeganaysa ma way jirin iyadu kolba ina saqiirka nixisaan ba u soo isteegtaan miidhiya marna aniga soo dhigataan marna caruura la dhanid la joogaad dhakada ka fuushaan horta ereyga taasan ka leeyo adan maanta halkan ku fadhiya taa ayidu ninkii lahaa diido iyo adiga oo fuusiya ay diiday kugu sheegaysaa miyay kaltuun qaadan bay kula tahay ayda ninkii lahaa diido qaadan mayso taariikhda reerkiina u sameynaysa sacad muuse garxata siyeela waayeyna waa mid adduunyada lagu ogiyay oo laantay soconayn baa mid baan ka odhanayaa ee anaa ku faani lahaa oo taariikhda ilaa laambareeriyada ingiriiska taala inaan ku faano ah oo alxamdulilaahi rabbil caalamiina waxaa tiri geed baan ugu xidhanay bay ku tiri wadaaddee wejiga ballaarneeda ku ag fadhido sacad muuse u dhaxdo ee ka dhalato dhinacan uu qabay dhaqaaqeen oo taa inaan kii habarayo in sahoolan kugu qabay miyaanu si fiiga kuugu jirin halka yaa miyaanu kuugu jirin mise ceebti kaasoo raacdadoodeeda taa waad iska riixday haddaba annaga ku toosin inaa kula caydaada u toosay usoo fadhiso oo intaad reerkiina ka reebta inaa annaga kuu sheegana usoo fadhiso horta way kaasoo markan adiga hadalkaaga soo hadal qaadiyay afkaagabo naagtaan soo xasuusto caday qabato xalankaas siixan waaye waxaan kuu sheegaya horta waxaa tirmi xiliyadaanunay hablo halkay ku maydhaan ku qaratistaanunay hablihii ibullo ninkii la odhan jiray iyagoo la qabo la tuman jiray ee la socday ee raggooduna darawaliinta u ahaayeen adigay naadeerta ahayd ama eedad ahayd taariikhda waad ka ilowsanta annagu iya kaltuun waxaanu ka soo jeednaa reero masaajidka dhagaxa dhiga adna waxaad ka soo jeedaa dadka fakinka dhagaxa dhigay horta taariikhdaasaynu kala leenna hadday muxiliyatay hadday waree kalatay taariikhdayna kala sheegayso ina kala qoraysa waxaa tiri intaa haddaan ku daro tii uunsigaan gelaya iyo qataarka iyo sixirkaad ka hadasheen waxaad sheegtay uunsigiinnu inuu ragga seexiyo barkimada ku qabto khuurto ku sameeyaan arrimo aynan ka sheekeyn karin oo jabuuti seexisay ismaaciil cumar geelle faroole xaggaayo etoobiya meelaa dhaafteenba ma jirto dee uunsi sixir lagu daray baad noo sheegtay oo inu cumar yaraan ku seexinaa tiray alciyaadu billaah fanacuudu billaah anigu waxaanu ka leenahay idinka idinku dabaaba xidhan uunsigan udgoon baanu samaynaa shukro dheer iyo niciimo idooyinkay sameeyaan falilaahi xamdu fal waxaan kaa leeyay midh baan kugu darayaan ka ilaawee uunsigaa farsamaysanee dadaydan idin waalatay lixdankii furtay inay foosiyo nacas qalbiga allaha idinka reeban baad malmalkiinanaad ku dartaan iyona taraadeed ugu xidhaan meel lagama tageen bee maxaad saaxiibada uga xistay waxba ku tiigaali maayo aahum taraa timid dee dadkanaad seexinaysa curiyaankaaga maan mooda inaad cagaa kaga riday ee lagaa qaaday waad ogtay
ninkaagi carruurtaada dhalay ingiriiska in saal laga ga dhaxqaaday intaad fariisisay malaa isaga siixi ba istiraacagu kaga dhacay taana waa loogi anagu markaa falka falaysa minna fawo minhum wa hadiiski rasuulka kaleey salaatu wa salaam idinka idinku bas inaad inta ka reebta mayhay wa taa unsiga oo waa unsiga sixiraysanaad jeekteen ilaahay baan ka maqan galay wixii laga faani jiray ee laga xishoon jiray ee ceebta ahaaba dariiqa qteeha ka qaadisoona ku faanaysa tii calankaanu soo gudbay calankanaad seegateen calankanaana u dhintay anaa soo dhiciyey anaa dhisay calankanaad ku faantay waad soo hagoogatay adigu markan anigu u dhintaan soo dhicinayay basaas ba ka hayde askarada dhiibay oo bul wuxuu ahaa ninkii dhiibay inta keebu hadda soo kii ka dhiidhiina koodbuur buu ahaa haddan taariikhda kaaga hadlaa tir calankan aada soo huwatay ninkii u dhintay anuu ahaa kii soo dhiciyay anuu ahaa taariikhdayda ku faal leh oo wax ku sheeglo wax ku qabsilo laambareereeda ingiriiska yaalla ku darso tacliintan kugu sheegaya aqoon haddaan kuu sheego aabi waxbarashada anuu igu dhashay maxamed axmed cali yuusuf xaaji qabiilena kii labaad buu ahaa yuusuf xaaji aadan cilmi qabiile anuu ahaa adeerkay allah raxma raxiim ku darso cumar nuux buu ahaa isna waa qoraa af soomaali ninkii qoraa waa cilmigii waxbarashada xagga cimilada cirka haddaan u kaco ninkii horeeya diyaara duuliyaanu ahaa waa kabtanjay haddaan kuutay taariikhdayda waabana koobi karine haddaan wax kuu sheegay tayadaa ku faallo valentin dhay baad baratay nin valentin oo gaalo loo dabaaldegay cilmi boodheri baan ku faani lahaa oo ku faal lahaa oo qud iyo qabiilba kaa wacraa oo beeshayda ka soo jeeday allaahi raxma raxiim oo adduunka looga aqoon sidaa ugu qoraayo looga had waxaa jirtalyaanigii baanu la hadli jirno dowladaanu la shaqayn jirnay inay iga radaano adeerkaa adiga adeerkaa muu hayn faarxa fayda anuu adeerka ahay adiga adeerkaa muu hayn bal taariikhdanaa leediin ee maanta la soo baxdeena doonaysaan miidiyaina la timaadaan halkee ka timid gacan kurimiska taariikhaydaa lahayn baa doonaysaa inaad samaysataan taajir baad ka hadashay kuwii xabaalaha ku jiraad ii keentaadu waxaad keentay odaygii xoogsaday ilaa u naxariistay baradhadiiyo basasha ka soo qaadi jiray tahatu ko qaar dhintaad ka hadlaysaaye ninka meel gruubka saa u duriyay maal iyo biyaba haysta ee afrika ninka saddexaad ku jira naftilo xaya inaan ka yara ku waalateen ee cabdikariin maxamedid ee afrika soo qaaday ee jahooradii soomaalilanda ee afrika lasoo siiyey bilad sharaf iyo shahaado sharaf ayaan ku faani waayey ee miidiyaa usoo wada istaagteen rag iyo dumar wada dabaabaxdhateen ilaahay qalbiga idinka reebaysane aamina oo nairobi u taajirsana waa eedaday waa gabadha labaad ee adduunka afrika balada xoolahan aad daydaysan xoosh baaba gaajo u dhinto idinkaaba todoba qodul oo taariikh hays lee bal annaga waxaanaad nagu sheegtaa tiri waan ka talayna talo iyo dalkay taalla ya taariikhaana lahayn ba reerkana daydayayaana helaan taana taasa kaa yidhi waalikii eedaday khatraa tu kalaan kaa odhanaya calankaynanta waxaan kuu sheegayaa calanka soomaaliya hadday huwatay kaltuun madiintay ka baxday mise yuhuudi bay huwatay ay qaadatay ra-iisul wasaare saddexaad ee xamar dawaa nin adeerkaya inaan salaamiyo inaan sharfaba xaqa buu igu leeyahay inaan utagaba markaad u dabaal degaysaad diidayso kiiniyo markaad sacabka u tumaysan baddeeda qaadatay daadna etoobiyan baa ku geli ina cartan wuxuu ahaa shalay toole ra-iisul wasaare saddexaad maantana waxaa aa mahdu uu keen maxaa adiga kaaga xidhan shalay markuu cumar carta qaalimin uu madaxweynaha gurigiisa ku soo dhoweeyey madiintuu ka baxay mise tiinno idinku waxa weyaan muqadista iyaduna waagtu kale naftiinad ba inha u sheegina haddaba runta u sheega soomaalilan waa reero isumido heshiisa haddii la isafgaro waayna waa la kala tegaya calankan soomaaliyeedna waa dad aanu isku dhiignoon isku dhaqannoon isku diinnay oon ehelay oo soomaalinimada naga dhexayso dhibaato dhifi dheefoon qaybsanayna naftiina horta taa ka qanciya kaltuun baad sheegaysa boqol baa huwanayamaanaanu qoobad idinku xidhay adduunkao dhan baan anigu leeyoon tagaaye oon joogaaye min ilaa etoobiya min ilaa kiiniye dadkaygaa wadhane maqsudinaan anigu inaad eermacaanay gabiilaytu wajaalaahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhulkaygaa la ballaadhiyo dadkaygaa la ballaadhiyo oo afyaqaan baanu nahay oo lambareeriyada ingiriiska taariikhdeeda ka soo eeg intaasaan kaa odhanaya
anaga doonina ma qaado mana yiriin laakiin waxaan ku oranayaa marka aad doonayso inaad hadasho oo taariikh aan lahayn aad samaysato dib isu raac oo raadkiina ogow kaltuuna ma gaadhaan anay ma gaadhaan allah arrahmaan ka anagu naga dhaliyay dadan ku faano marka ay ku tiri hooyadaaba oo aabahaaba oo meel lagu ma baxdin falillahi xamdaanaan meel lagu qabxino kaltuumaan meel lagu qabxin hadii aan waan faan doonayaa inaan hadlan aan u faani suqnaada adiga faan kuma suqnaan naam wallahi inaan adiga faan ku suqnaan aan u faani suqnaada qosol iyo faan iyo qosolka iyo faan kuba oo basaasintii dalka joogtay aad ahaydeen record bandiga anigu record bandiga wadiyogti intaas aan kaaga baxaya maalin dambe hadii aad soo hadal qaado ama reera ayda ama taaqir dhowrta taariikhdu iyadaaba dhagdhaga malo nina dhinkii kaba tagaa leeyo taariikhdu iyada is qortaa naam taariikhdu way qorantay markii la ilaahay sheekh laha ninka ingiriiski idinkaan idinkaga tagay urbeen is karxajistoogin iyaga idin ku daray taariikhadan ku faana aniga haysta cilmi aan ku faana aniga haysta abwaan aan ku faana aniga haysta murti aan ku faana aniga haysta raganimo iyo deeqsi iyo karti iyo rag ku dhaclaan hadaan doonay aan faanaan iyo sugnaatay ilima kana waxaan idinkaga tagayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.